madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta waxaana arrintaasi shaaciyay wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiin Faratoon oo hadal kooban ka jeediyay garoon madaarka Ciigaar International Airport ee magaalada Hargeysa raxmaan raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah haddii aad bahda warbaahinta tii waan salaamayaa waxaan jeclahay halkan inaan ummadda reer Soomaaliland uga sheego uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu waxay ku saabsan tahay xidhiidhadii iyo waxwadaqabsigii iyo maxaato iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuuba socdaalkaasi ku saabsan yahay waana sidaa aan u sheegay waa socdaal gaaban oo shaqo waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah intaas ayaan rabay inaan u sheego waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waqtigiisii gaaray oo si degdega ay arrintiisu ugu dhaalatay markaa uu madaxweynuhuna ugu baxayo intaas unbaan idiin sheegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu xariir maxamed koosaariye farxaan xaashi cabdillaahi telefishinka caalamiga star tv hargeysa